madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland iyo wakiilada midowga Yurub oo si rasmi ah u daahfuray mashruuca dhismaha wadada isku xirta Garowe ilaa iyo Gaalkacyo. Howlihii shaqo ee cusbitaalka degmada Marka oo si habsami leh u socda. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya oo cusbitaal ku booqday wiil mucjiso ah oo lagu arkay magaalada Muqdisho. Xaafadda Isliye ee magaalada Nairobi oo ay Soomaalidu ku badan tahay oo laga hirgeliyey saldhig cusub. Maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe oo ka qaybgalay munaasabad shahaadooyin lagu gudoonsiiyey laamaha amniga ee gobolkaasi. Kusimaha madaxweynaha Galmudug oo maanta xariga ka jaray wadan laamiya. Iyo wararkii Britain xubintii ciyaaraha ee Kikob. Qodobadaas iyo qodobo kaleba u diyaar garooba qadar yar wadaagga bulshada kadib. Assalaamu alaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuhu daawadayaal ku soo dhawaada warkii idin kaga imaanaya telefishinka Royal Studio-ha uu ku leeyahay galbeedka magaalada London. Anigoo Maxamed Yuusuf ayaana warka idin la socodsiinaya. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Dr. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo ergeye gaarka jamciyadda qurumaha ka dhaxaysa u qaabilsan arrimaha Soomaaliya Nicholas K ayaa waxaa lagu soo warramaya inay kulan ku yeesheen magaalada Garowe ee xarunta Puntland iyagoo isla soo qaaday arrimaha Soomaaliya iyo Higsiga 2016ka. Sida uu warbixintan ku faahfaahinayo wariyaheena Ibrahim Wadani oo ku sugan magaalada Garowe. Kulan gaar ah oo ay madaxtooyada ku yeesheen kadib labada mas'uul waxay la hadlayeen saxaafadda. Madaxweynaha Puntland Mudane Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo hadalka ku horeeyayna waxa uu ka dhawaajiyay waxyaabihii ay ka wada hadleen Nicholas K. Waxaanu ka hadalay waxyaabo badan oo ay ka mid tahay Puntland iyo nabadgelyadeeda iyo dhaqaalaheeda iyo horumarkeeda, sidoo kale Soomaaliya iyo waqtiga 2016ka Vision 2016 iyo waxa la yiraahdo iyo New Deal Higsiga cusub iyo guud ahaan Soomaaliya isbedelka laga rabo iyo kaalinta ay Puntland ku leedahay isbedelka Soomaaliya la doonayo iyo doorkayaga ayaanu ka wada hadalay. Runtii wuxuu ahaa wadahadal si fiican u soo dhammaaday. Waana soo dhaweyneynaa mar walba, waan ku faraxsanahay imaatinkiisa. Waxaan rajeynaynaa in aanu wada shaqayn dhow yeelano si aanu usii ambaqaadno geedi socodka nabadda Soomaaliya insha Allah. Safiirka qaramada midoobay ee Soomaaliya Nicholas K ayaa dhankiisa ammaanay dadaalada xagga dhaqaalaha iyo amni sugista ee Puntland ay ku tallaabsatay. Of Puntland, thank you very much for your hospitality. We've had an excellent conversation this afternoon. The President has briefed me on the remarkable progress being made in Puntland. Waxaan yeelanay galabtan wada sheekeysi wacan. Madaxweynuhu wuxuu iiga sheekeeyay barnaamijyada muhiimka ee u qabsomay intii ay joogeen. Wuxuu kaloo iiga waramay guulihii ay ka soo hoyeen ciidanka Puntland buuraha Galgala oo ay kula dagaalameen kooxda Al-Shabaab. Waana uga hambalyeynayaa guushaasi madaxweynaha iyo dhammaan shacabka Puntland. Both reform within Puntland and also within the federal Somalia context. And I've been listening to the President's views on Vision 2016 and the importance of completing federalism, a new constitution, and democratization by September 2016. Waa markii toddobaad oo Nicholas K uu socdaal ku yimaado caasimadda Puntland tan iyo intii loo doortay inuu noqdo safiirka qaramada midoobay u qaabilsan Soomaaliya. Ibrahim Wadani, Royal TV, Garowe. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland iyo wakiilo ka socda midowga Yurub ayaa lagu soo warramaya inay si rasmi ah u fureen dhismaha wadan laamiya oo laga hirgelinayo inta u dhaxaysa Garowe ilaa iyo Gaalkacyo. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Garowe nooga soo diray wariyaheena halkaasi noo jooga. Lacag dhan 120 milyan oo dollarka Mareykanka ayaa isku celcelis ahaan ku baxaysa dhisidda wadada isku xirta Garowe ilaa iyo Gaalkacyo, sida uu ka sheegay madal loo dhammaa madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Sharaf weyn bay noo tahay maanta inaan halkan ku daafurno mashruucan quruxda badan, wanaagga badan Puntland muhiimka u ah
aadna baa u sheekeeyey. Waxaan rabaa marka anigu ku hadlayo magaca dowladda Puntland inaan soo dhaweeyo asxaabta nooga timid, ambaasadorka iyoda Mikael Jarmole iyo ambaasadorka dowladda Jarmalka Andres Beshke oo ambaasador Mikael in badan buu isagu nagu soo laalaabanayay iyo loo imaanayay. Laakiin ambaasador Andreas waxa uu markii horeysay oo uu yimaado Puntland waan soo dhaweynaynaa. Waa barasho cusub oo u bilaabantay saan uu noo sheegay. In badan oo soo socotana uu ku soo laalaaban doono inta mashaariicdani ay ka socoto dalka. Aad baan ugu mahadnaqaynaa EU-da gaar ahaan iyo dowladda Jarmalka oo mashruucaasa kaashanaya. Sida ambaasadoradu sheegeen, lacagta ku baxaysa 12,000 dollar weeye. 18,000 waxaa bixinaya EU-da, 3 milyan waxaa bixin doona dowladda Jarmalka. Mashruucani muhiimadda uu leeyahay dee dhammaanta waan ognahay, sababta waxaa weeye jidkaas dhismihiisu waa lifelinekii amase noloshii Puntland weeye isku xiraysay dalka. Saasu ayuu muhiimad gaara loogu leeyahay, mandaqad gaara kuma wajahana. Inkastoo mashruuc u dhexeeya mudug iyo Nugaal, haddana waxa weeye waa halbowlihii dhaqaalaheenna, ganacsigeenna iyo horumarkeenna. For the EU, it's very much breaking new ground. First of all, it's the first time in 10 years. Safiirka midowga Yurub ee Soomaaliya iyo safiirka Jarmalka u qaabilsan Soomaaliya ayaa iyana sheegay in tallaabadan ay tahay markii ugu horeysay oo dalka laga hirgeliyo muddo 10 sano ah gudahood, waxayna tibaaxeen in tallaabadan ay noqon doonto mid looga gudbo caqabadaha xagga waddada ah ee ka dhex jira garoweyla ee Gaalkacyo. Somalia's people from the north, the south, the east, the west, the ones which are more isolated and can have huge multiply effects. We hope to continue to work like this with the president, with his administration. Thank you. Safiiradan ayaa hordhac u ah wakiilka qaramada midoobay ee Soomaaliya Mr. Nicholas Kay oo isagana ku soo wajahan Puntland. Sidoo kale waxa iyana goobjoog ahaa golaha xukuumadda iyo golaha baarlamaanka ee Puntland oo xubnaha ay ka socdeen. Ku guuleysiga samaynta waddadan waxay sahli doontaa ka gudbidda dhibaatooyin badan oo dadku ay ka sheegan jireen jidmareenka isku xira Garoway ilaa Gaalkacyo oo burbur ay ku reebeen dagaaladii sokeeye. Ibrahim Wadani, Royal TV, Garoway. Mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee dalka Soomaaliya ayaa waxa ay ka hadleen weerarkii maleeshiyada Al-Shabaab ay ku qaadeen degmada Walaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose, iyagoo sidoo kalena sheegay in ay diyaariyeen ciidamo gaar ah oo loogu talagalay sugista amniga. Wariyaheenna Xuseen Nurgeysey ayaa warbixintaasi noo soo diray. Wasiiradani ka tirsan dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa maanta kulan gaar ka yeeshay dhacdadii ugu dambeysay ama weerarkii ugu dambeeyay ee ururkaasi Al-Shabaab ay ku qaadeen degmada Walaweyn oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Waxayna wasiiradani halkaasi ku soo bandhigeen ciidamo gaar ah oo ay sheegeen in ay markaasi noqon doonaan kuwa iyagu fariisamahooda ama baraha ay ku leeyihiin gobolka Shabeellaha Hoose ku weerari doono ururkaasi Al-Shabaab, waxayna tilmaameen in ay si weyn uga argudi doonaan dhacdadii ugu dambeysay ee geedmada ahayd ee cirurka Al-Shabaab ay sheegteen ee lagu qaaday magaaladaasi Walaweyn, taasoo lagu dilay 2 askari isla markaana gaadiidka booliska iyo mid gaaraba halkaasi ay ku kaxaysteen, halka askar kalena la la'yahay. Hase yeeshee wasiirka wasaaradda hubka dhigista dhaqan celinta tababarada maleeshiyaadka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Xasan Xuseen Maxamed Xasan Eelaay oo halkaasi hadal gaaban ka jeeday markii ay ciidamadaasi soo bandhigeen ayaa waxa uu sheegay ama uu dalbaday in baaris la geliyo weerarkaasi gaadmada ay Al-Shabaab ay u geysteen magaalada Walaweyn. Bacdu salaam, ciidankun isna aragaytan ciidamadii bilowgii daraawiishtii Koonfur Galbeedu sidii baryaabin buu na siin sheegani. Xaruntun cusub ee ADC yaa la ka aruuriyay tirada u nahayni tira ilaa 200 yaa hayti. Marka may fadaane maadaama golihii wasiirada Isingeting ee Koonfur Galbeed in ciidamadii geeka isna noo liqiiq qaadatan eedaasin kagama hadnagaana kooyowkin ciidamada nimanka xukuma u rooga Walaweyn iyo ciidamada galan kubiina
oo xarooyinkii iyo ogye shaqadii iyo ogye inay qabsadeen sidaa wararkan deeraahay may dheegaynaa in xalay meel la weeraray saldhig dadban roogna baabuurta nimanka cadaw ahaay liin galan gali dhalinyaro wala yaro roogtin meel la ka gumaaday baylana taayalka kan booliska xukuma oo kan militaryga xukuma walay ku codsadaana in iyo ciidamada shaqada iyo leen in iyo qabsadaan ciidamadana iyo ongalan gelinna ku codsadaan ciidan codsadaan in barnaamij kun baaris la kasoo bii iqaabki walandiyan tan kale walilana nimanka ciidamada meel la rooga in cadaw iyo isku ilaaliyaan cadaw leeyin cadaw shoo in isku ilaaliyaan aan ka baaqanayn sidoo kale wasiirka wasaaradda amniga ee dowlad goboleedka koonfur galbeed Soomaaliya Cabdi Fataax Ibrahim Geesey oo hadal dheer u jeedinayay ciidamadaasi ayaa isaguna waxa uu tilmaamay in dhacdada gaadmada ahayd ay si toos ah ugu argudi doonaan ururkaasi Al-Shabaab isagoo intaasii ku daray ciidamadani in ay howlgal gaar ah ku sameyn doonaan ururka Al-Shabaab isla markaana ay tagi doonaan fariisamaha ay ku leeyeen sida qarsoodiga uu sheegay waxa uu yiri waynu ognahay goobaha ay Al-Shabaab ay ka degan yihiin gobolka Shabeellada Hoose jawaab rasmi ah ayaan arintaas ka bixin doonaa ayuu ku soo koobay wasiirka amniga ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya wal musuqmaasuq ee waa laablaab iyo wal wasaarad ee dowladda tii ka dhuma doonta in jarna saraakiishtiidi kii logistic and rationing la siin gidiibo kii xafiis ciidanka mishaarkiin iyo il arday la siin gidiibo talyaalkiin unug ilaa urur isla is xukuma doontaano la siin fargeliyaan la siin ballan qaadan may rajay taas in isiga daawo siin nagada doonto dalkan arday rajadii kuma qonaayti ha ka nagada doonto rajo fayla leela doona ya rajayaan anoo ka hadalaa magaaga dowladda Koonfur Galbeed oo madaxweynaha uu wiiyo ee golashay wasiirada ee shacabka guud ahaan may fadhay in aanan tacsiyeeyo dhibaatadii xalay ku dhiibay ee degmada Daafeed ama Walaweyn ee ku tirsan gobolka Shabeellada Hoose oo nimankii sharwadiyaalka ahaa nabadiidka ahaa xalay qumuleelkii ka weerareen 7:30 meel lama askari oo Koonfur Galbeed ee ka dileen lama gaadid oo gudoomiyihii degmada gaarigii shay iyo gaarigii booliiska degmada ka qaadan musiibadii meel isku dheedi maan ku tacsiyeenay eheladii dadka dhimadii iyo reer Walaweyn iyo reer Koonfur Galbeedba intii dhimatay ardayn Ilaahay naxariisto may ognaa in dhibaato eedan xoog badan ku jarta gobolka Shabeellada Hoose oo shabaabka dhibaatada ka hayta dhibaato ku xoog badan ka hayaan dad burcad ah oo deegaanadaas aragday inay dhalana deegaano kale ku duuleen jidka gooyo haya bilaanta kufsado haya arrintiyada Koonfur Galbeed manduuqaas jidkaas dheer kan weey jid ambaaw gobolka Bakool kan qas dheer ambaaw gobolka Bay haani furo fadhi rajada naga fadhi isin la siin fadhi ballanqaadka kiidiga mayl fadhi dadkaas dhibaataysan dhibaato leen kuba hadii unug la ka bilaawi koox nagati koox hadii lagu guuri hurun nagati hurun hoob lagu guuri urur nagati may rajeeyaan haddana heer guuto in isin leen guurtan heer gaas iyo heer qiibad isin in guurtan miyidiya birte galbajee saafaga dadnimadiya oo mayle raay qabiil iyo mayle raay qurum iyo qalbi xumo aan ka jarna ka jarta kalsoono walaalnimo dadnimo cadowga sidii arday dalkun liin ku saara fadhi wali dhiman ogdin tuuliyaalka dhibaatooyinka cadowga aawteedii iyo ayaalkiin ka hayan beero beese lagu qaadohay waroo beese lagu qaadohay dukaamanka beese lagu qaadohay qabiil qabiil iyo jufu jufu yana na saaro kurito isiin lamid ah moobeelka hadii diraayaan moobeelaha hadii diraayaan ay bentiyo masiin kooy koran dadkii rafaday waro un fadheeda fadi beero un fadheeda fadi kan taleefoonka hase yeeshee wararkan gaadmada ururka Al-Shabaab ay ku qaadeen xalay saqdi dhexe magaalada Walaweyn ayaa waxay ku soo beegmaysaa xilli dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya haatan ay isu diyaarinayso sida ay sheegeen golaheeda wasiiradu in ay jawaab cad ka bixiyaan weeraradaasi xasuuqa ay loo geystay askartaasi ka tirsaneed ciidanka baliiska ee ka howlgala degmada Walaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose Xuseen Nurgeesey telefishinka Royal magaalada Baydhabo mas'uuliyiin ka tirsan dawladda federaalka ee dalka Soomaaliya ayaa waxa ay ku booqdeen isbitaal ku yaala magaalada Muqdisho wiil mucjisa sida uu warbixintan inoogu faahfaahinayo wariyaha Liban Cabdi Cado cunugan yar oo dhalanaa muddo dhowr cisha ah ayaa waxa ay ahaayeen laba cunug oo mataana ah oo isku dhagan dhaqaatiir ku howlaneed ilmahaasi yar oo ku dhashay gobolka Shabeellada Dhexe
oo la keenay isbitaalka ku yaala magaalada Muqdisho waxa ay sheegeen in caruurtan aan looga qaban karin gudaha dalka Soomaaliya wax maadaama ay yihiin laba cunug oo isku dhagan oo leh saddex lugood hal wadne iyo laba kili masuuliyiin ka tirsan dawladda Soomaaliya ayaa cunugaasi sida mucjisada u dhashay waxa ay ku booqdeen isbitaalka ku yaala magaalada Muqdisho cunugan oo ah laba cunug markii si loo fiiriyo dhinka kala markii laga fiiriyana ah hal cunug ayaa waxaa ku muuqanaya inay saddex lugood u leeyahay dhaqaatiirtu waxay tilmaameen inay arkeen dhibaatada haysta cunugan waxa dhashay gabar 19 jir oo Soomaaliyeed oo ku nool degmada Cadale waxana la keenay magaalada Muqdisho laba dhaqtar oo kala dhashay dalalka Kenya iyo Turkiga ayaa tilmaamay inay wax ka qaban waayeen Dr. Ibrahim wuxuu ka mid yahay dhaqaatiirta ajaanibta ah ee cunugaasi ku howlaneed baxnaanintiisa waxana uu tilmaamay in aanan dalkan wax looga qaban karin asigoo tilmaamay dalka kaliya ee wax looga qaban kara inuu yahay dalka Jarmalka waxa kale oo ka hadlay halkaas wasiir ku xigeenka wasaaradda haweenka dawladda Soomaaliya Muumino Sheekh Umar oo tilmaantay wax kasto oo wasaaradeeda ay ka qaban karto in ay ku dadaali doonto hal beer laba wadno iyo saddex kiliido iyo waxay kale leeyihiin saddex lugood oo maqaadir ila laba madax la waleeyeen waa maqaadir ilaahay ee wixii karaankeen aha aan caalamka ka codsan karno aan u dadaali karno waan u dadaaleyna waana inta u qaban karno waa u qabanaynaa insha Allah waxaan taleefan aan u diraan qolaha wasiirka caafimaadka aan rabo inaan soo racno waxay ii sheegtay in arrin ay ku mashquulsan tahay laakiin waxay ii ballan qaaday inta karaankeeda ay wax u qaban karto inay wax u qabanayso ay ii ballan qaaday waan ku dadaalaynaa gabadhaan miskiinta oo 19 jirka ah oo caruurtaas qadiirta Ilaahay ay ku dhashay insha Allah duu Ilaahay raali ka noqdo inaan garab siinayna aan dadaalayno insha Allah arrintan ayay sheegeen dhaqaatiirta isbitaalka inay soo gaartay dhowr saacadood ka hor laakiin isbitaalka loo keenay in ilmahaasi la kala badbaadiyo waxaana ay sheegeen inay gacanta ka taageen oo aysan wax ka qaban karin dawladda Soomaaliya ay u bandhigeen waana markii ugu horeysay oo isbitaalkaasi uu qabto arin noocaan ah adduunkana waa ay ka dhacdaa xaalad sidaan oo kale ah Liban Abdacadu Royal TV Muqdisho munaasabada ay ka qayb galeen masuuliyiin ka tirsan dawladda federaalka Soomaaliya siyaasiyiin iyo wax garad ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho iyadoo munaasabadaasina lagu soo bandhigay warbixin ka hadlaysa badda Soomaaliya sida warbixintani ku faahfaahinayo wariyaha Liban Cabdi Cado oo Muqdisho jooga oo munaasabadaasi ka qayb galay munaasabadan oo ay ka qayb galeen masuuliyiin ka tirsan dawladda Soomaaliya saraakiil wax garad marti sharaf aad u fara badan ayaa maanta waxaa lagu soo bandhigay hay'adda cilmi baarista badda oo soo bandhigtay waxyaabo badan oo ku saabsan badda Soomaaliya gudoomiyaha hay'adda cilmi baarista badda Faarax Ahmed Umar Faarax Qare ayaa sheegay badda Soomaaliya inay ka sameeyeen cilmi baaris hordhaca oo dawladda Soomaaliya ay u dirtay waxa uu sheegay gudoomiyaha inay soo ogaadeen waxyaabo badan oo ku saabsan badda oo halis ku ah isla markaana qeyraadkii laga faa'iideysan lahaa aan si fiican loo helaynin hadii laga deyn waayo waxyaabaha uu soo xigtay waxaa ka mid ahaa qashinka iyo dhibaatooyinka kale ee lagu shubo badda oo uu sheegay inay ka dhalan karaan dhibaato nadaafad xumo iyo kalluunka oo dhibaatooba burcad badeedu waxa uu sheegay inay hoos u dhacday muddooyinkii dambe haddana aysan jirin laakiin waxyaabaha kale ay ka cabanayaan ay tahay kalluunka badda ku jira oo inta badan suuqyada si aad loogu gado waxaa ka mid ah qubada uu sheegay inay dabar go'iso baaritaankaas oo ah cilmi baaris ay sameeyeen waxa uu tilmaamayaa in hadda meel wanaagsan oo u marayo isla markaana ay qoreen buugaag badan oo horay aan dalku u oolin oo ay meelo ka soo heleen oo dawladdi Maxamed Siyaad Barre ay qortay mas'uuliyiintii cilmi baaristaasi sameeyay ayaa ugu dambeyn waxaa la gudoonsiiyay shahaado sharaf loogu talagalay inta hawshaasi ay ku jireen oo qaar ka mid ah howlkarnimadooda lagu siiyay qaarna cilmi baarista ay ku guuleysteen markii ay soo dhamaatay munaasabada waxaa saxaafadda la hadlay gudoomiyaha hay'adda cilmi baarista Faarax Qare oo jeedinigu ay ahayd inay isqiimeyso hay'addu bal waxay u qabsoomay sanadkii tegey oo ahay 2014 inay soo bandhigto wixii ay qabsatay
dadweynaha tusto, dowladda tusto, aqoonyahanka tusto, shacbiweynaha tusto, si loo qiimeeyo iyadu waa isqiimeysay oo bannaankay soo dhigta waxay haysay in dadkuna ay u qiimeeyaan. Intaan tusnay waxaan qabannana si aada iyo aada ayay noogu mahadiyeen, waxayna na dhaheen nagu dhaheen guuleystow gaarka ahay hawsha sii wad guuleystow. Hay-addan waxaa u qabsoomay aaday u badan yihiin cilmi baarayaashu ay qabteen. Waxaan ka xusi karaa qaanuunka qawaaniintii badaha Soomaaliyeed, shan buug baan ka diyaarin, wixii dalkan qaanuun badeed soo baxay waa diyaarina waa daabacan. Qawaaniinta badaha adduunka lagu dhaqaran waa daabacnay. Heshiisa goboleedka xiriirka aan la lehnaana intii naga khusaysay waa daabacnay. Si kastaba, baaritaankan ay samaysay hay-adda cilmi baarista badda ayaa waxa uu imaanayaa iyadoo badda Soomaaliya muddooyinkii ugu dambeeyey uu ka jiray muran xooggan lahaashaheeda, iyadoo dowladda Kenya iyo dowladda Soomaaliyana isqabqabsi uu jiray. Liban Cabdicaddu, Royal TV, Muqdisho. Howlaha guud ee cisbitaalka magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose ayaa lagu soo warramayaa in ay u socdaan si habsami leh, iyadoo wariyaheena Cabdiqaadir Carab oo booqday cisbitaalkana uu warbixinta nooga soo diray. Cisbitaalka dhexe ee degmada Marka oo qaabila ku dhowaad bukaano gaaraya 180 qof oo ku socda sidii loogu talagalay. Cisbitaalka ayaa ka kooban qaybo kala duwan oo lagula tacaala bukaanada, waana mid baahi tira dadka degan Marka iyo magaalooyinka hoos yimaada. Intii aan ku guda jirnay kormeelka shaqada isbitaalka, waxaanu kula kulannay doktorka qaabilsan cudurka dilaaga HIV AIDS-ka isagoona sharaxaad guud naga siiyey tirada loo diiwaangeliyey cudurkaas. Waxaa waaye ilaa iyo 331 rag iyo haween isugu jiraan. Markay rag iyo haween isugu jiraan, waxaan u sii kala qaadnaa laba qaybood oo yihaahdo qayb kukeerka gelaysa sidaa inta ka aragtaba rejistaradan. Mid waa ARV register, waa qolada daawada u bislaatay oo majuurka noqday oo eligible-ka u ah inay daawada qaataan ARV-ga. Qolana waxay ku jiraan buuggan kale oo layiraahdo isagana free ART, oo inta uusan qofka u bislaanin inuu daawada qaato ama xagga wacyigelin ha ahaato ama xagga jismi ahaan ha ahaato, labadaas buug ay noo kala leeyihiin. Marka tirada guud ee ay weydiisay taagadaan uu noqdo waxaa waaye waa 331 qof oo isugu jira rag iyo dumar. Waxaa marka hadda ARV-ga qaata daawada qaata oo ku nool oo ku xiran oo noloshooda lifetime ay tahay haddii ay bixinmaayo ilaa iyo 108 qof. 30 kale waxay noogu jiraan oo care. Isbitaalka ay ku jiraan bukaano ka faa'iidaystay shaqada isbitaalka ayaa iyagan dhankooda nala hadlay. Biliyo waxaa ku jira ayay 18 walaa xanuunka aluutaan iska kaabar walaa ni waxaa ku bilaabay si lama filaan ay laad ma wishii kaabar saddex maalmood xanuunka ahay isbitaalkan alee kaane qaliina lagu soo jiyaada alxamdulilah fiican walaa bilaa intaan intii macnaha oo xatar ku jirta ilaaha ka saar intana dadna waxa qabtaan sida aan lagu diyaarka lagu dilaaya. Agaasimaha isbitaalka Marka Sheikh Cabdullaahi Macalin Cali oo isna dhankiisa warbixin naga siiyey shaqada isbitaalka iyo howlaha u qabtay shacabka. Haddii isbitaalkan warbixintiisa idin siiyo, isbitaalka horta waa isbitaalka guud ee maxaa yeelay gobolka Shabeellaha Hoose, waana referral oo goobaha caafimaad ee kale oo maaragtay gobolka ku yaala ama gobollada dariska la ah, bukaanada wax looga qaban kari waayo ayaa loo soo maaragtay gudbiyaa, sidaasoo maaragtay uu referral ku noqday. Qaybihiisu qaybo badan buu isbitaalku leeyahay sidaad hadda arkayseen, qaybahaasuna way wada shaqeeyaan. Maxaan ku yidhaahdaa isbitaalka maxay ahayd waa qaybihiisu saddexda waqti ama saddexda shiftiga way shaqeeyaan, tii waa la hawlgeliyey wuuna wada shaqeeyaa dhakhaatiir iyo shaqaalaba. Maaragtay haddii ilaahay ilaahdo 24 saac waa la shaqeeyaa, biyaha iyo nalku waa joogto oo joogtay u yihiin, daawadu waa saasoo kale. Maxay dawo tayo leh ayaa la siiyaa dadka ama ha jiifeen ama bukaan socdo noqdeene,
وحي ماركت هديل أنا ذا إن ماركت غلب إن رنتي أو وناكسن بنا إسبتال كيالا سد درتاد وحسيت نبقى أهل قري إسبتالكم ماركت أي إن إسويس كارم ماركت ماركت هديل أنا ذا أي دمانت غادي إن إسويسو بشي تشناي ماركت هديل ذا إن أي هول قريسي شقاله أردن وإسبتال كتشوي ماركت أي أدو ماركت إن وأشقيان أو وقادتي مشهر بين وضصيصا بيشو مركز لماتو مشهر كودا مارك تهديل الادو ايا الله كينا شقارهو نسين نظيفة وشقيا صدح ده حلبة اسبتالك قد اقول كشابه الاهو سيكويا لدك مضو مركا ايا قبي آن اها شقادو وقبت الشعبك كوال عقل آن اه عندو قادر عرب رويال تيفي مركا حرنت قول كشابه الاهو سي كولان بلارانو ايكا غيب قلين حلبانو يمسوليين كترسان بيلاها بنا ديريقا ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho iyadoo kulankaasina looga hadlay sida loo dhisi lahaa maamul uu yeesho gobolka Banaadir sida uu warbixintan inoo faahfaahinayo wariyaha Maxamed Maxamuud oo magaalada Muqdisho jooga kulankani oo ay ka soo qayb galeen xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya iyo wax karad ka soo jeeda beelaha Banaadiriga ayaa waxa looga hadlayay sida maamul loogu sameey lahaa gobolka Banaadir iyagoo sheegay in aragtahan aad ugu faraxsan yihiin in maamul gooni loo sameeyo gobolka Banaadir qaar kamida odayaashii wax karadkii kulanka ka hadlay ayaa si weyn uga soo horjeestay in gobolka Banaadir la raacsiyo gobolada Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan oo qorshaha maamul sameyntooda hadda uu soconayo inay sadbixin keega adaalad ka ugu lixid runtii wax la saari karna annaga waxaan qabnaa waxa uu sii rosheeyay dastuurka oo hadda runtii ku meelgaarka ah qodobadiisa sidii iyo rooshay aqoonta waa inay hagtaa waxaan aad u faraxsanahay ma in dadka ay fahmeen doono oo maanta noola dhisanaya dudda aan la dhistay jubbalaanta aan la dhistay waxaa la dhisaya goobaha taas waxay cadaynaysaa dadka inay aqliyeesteen inuu gobolkii dib ugu laabanayo tasaabuur waxaa helaynaa inaan uwa gobolkii sisto waana ku dhiirigelinaynaa laakiin aniga ma la yaabanin nimanka idaacadaha inay ka hadlaan ay lahayaan Banaadir iyo Jowhar iyo waxaa la isku daray meesha la leeyahay Hiiraan waxaana aad iyo aad u xun ayadoo aan ee Banaadir laba tashan in go'aan iska gaaray waxaan leeyahay saddexda xubnood ee dowladda ee ugu sareysa madaxweynaha ra-iisul baarlamaanka iyo prime ministerka waxaa ku dhaawatay kitaabkii allah ee qur-aanka inaad dalka iyo diinta iyo dadkaba aan xalxal u noqonaysa laakiin hadda ku dhaawateen inaad dadkiina keliya wax u qabanaysaa inaad noo cadaysaan waasku raacay inay xusuusaa taas waxna kama jiraan waxa meesha soo yiri eer Banaadir raali kama aho eer Banaadir waxay istaagin yihiin gobolkooda iyaga inay waa mustaxid kale waa mushri marwa cidna kuma biiraayo marka waxaan leenahay hadalaha beebeen garga daanay cadaalad iyo bishib halaga dhaafo dabeed annaga kulan iyo xildhibaanyo inala kulmay ma jiro waxaa hadal beeb waa ugu baraakaas kiimid waaye xildhibaanad Biibi Khaliif Maxamed oo iyaduna ka mid ahayd mudanayaasha baarlamaanka ee kulanka ka qayb qaadanaysa ayaa si weyn uga soo horjeestay aragtida ku aadan in gobolka Banaadir la raacsiyo gobolada Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan oo ay sheegtay in gobolka Banaadir uu xaq u leeyahay in gooni loogu sameeyo maamul sawirada ku dhexay iyo Iran ayaa isbitaalay waxaan aniga ogaleen gawalada intiboyka waxay ogaleen cid samayn karta male xildhibaan Cismaan Maxamed Cabdullaahi oo isaguna ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka ee maanta kulankan goobjooga ka ahaa ayaa sheegay inuu soo dhaweynayo aragtida ku aadan in gobolka Banaadir loo sameeyo maamul u gooriya isla markaasina la waafajiyo qodobada ku qoran dastuurka federaalka Soomaaliya marka reer Banaadir ma adkeysanayaan qoomiyadda Banaadir waa qoomi soo taagan oo la og yahay oo cadaalad leh ilbaxnimo leh dowladnimo dhaqaalo aanan tagaalanin inta aan tagaalan aan gelin
markii la leeyahay qoriga qaalina sidaana idin yeelaynaa duwan dhamaatay hadda waxaa soo daaran abooyahanadooda culimaa u diintooda iyo waxaatay culimaa u diinta odayaashooda kulli waa taagan yihiin marka indhahood wuu furanyahay waa la xisaabtamaya hadda wixii ka dambe in la xisaabtamayna waa la xisaabtamaya. محمد محمد رويال تي في مقدشة وكيلا كسودا ورقبلات كيجا دي مدحوينها مامل قبلات كجبلان ايا وحا اي فرين حرومة عصوبة لغهر قليا مدحتو يدا مامل كاسي سيدا واربحين تاني كوفا فاهينا يوريه ان عبد القادر جيجي لي ونقص ورمان مقالة كسمايو دنجراها ورقبلات كيجا دو قابل سناريمها الصوماليا محمد عبدي افيا ايا وحا ومان تحرق كجري حافيسي عصوبة لغسو كردية حرون تا مدحتو يدا مامل قبلات كجبلان حافيسيها سيدا وسفيركو وشيغي اي رسميسي ايا قلبينتي سوا اي قعوين كيجيستي ورقبلات كيجا واكا سفيركو وحرق جركي مان تكدعي حرون تا مدحتو يدا وربحي ورفدي نظا اي نوصور تقشينا نحرق كجرنا حافيس كان دي عتركا حدود لها انكسا مينيكا ورحان أنا هو مركز أنت سأقول دقينا دولت جبل دولت رنتي رجينينو هنا نقطة تصالوين دولت دولة هذا كله هذا صو بسمايا حنا رنتي رجينينا هنا حفيز كان دولت أي كفا إلى سندونتو وحندق دا كهلني ومرت أنا كوقا مني دولت تليانية وحنا أمها تعلينا مارتة دولت تليانية أو رنتي مدة بدن بنجرب تجنيد دام إيجاد inaan jubbaland runtii xafiisadan u furno waxa ka horeeyay inaan sameeyna tayada dadka ka shaqeeya halkaan in la dhiso laba jeer ayaan runtii qabanay sadexsoontay daqani jaamacada wasiirka madaxtooyada maamul goboleedka jubbaland wuxuu uga mahadceliyay urur goboleedka igad gacanta ay ka geysteen qalabaynta iyo dhisidda xafiiskan cusub ee maanta xiriga uu ka jiray maxamed cabdi afay oo qabilsanaa igad arrimaha soomaaliya igad ee Soomaaliya ambassador maxamed abdi afay maxamed geele mursal ku qaybsanaha igad ee arimaha juba madaxda kale halkaan soo timid salaam aleekum dhamaantiin waxa sharaf aad weyn noo ah galabta inaan furayno xafiiska madaxtooyada jubaland xafiiskaas oo in muddo ay ka shaqeynayeen ururka igad nagana caawiyeen dhismaha xafiisada gudaha iyo qalab ay noo keeneen iyo furniture ay noo dhigeen taasoo galabtaan halkaan u joogno ogana mahadcelinayno igad iyo dowladda talyaaniga oo iyadu bixisay dhaqaalihii lagu sameeyey. Abduqaadir Cabdirasaaq, Sofa Telefishinka Caalamiga ee Royal, magaalada Kismaayo. Kulan looga hadlayay dardargelinta maamul sameynta gobolada dhexe ee dalka Soomaaliya ayaa lagu soo warramayaa in lagu qabtay magaalada Cadaado ee xarunta Ximin iyo Xeebba. sida ay warbixintani ku faahfaahinayso wariyaheena deeqa Abuukar Jiino oo joogta magaalada Cadaado. Kulankan ay maanta gudaha magaalada Cadaado ee xarun goboleedka Ximin iyo Xeebba isugu yimaadeen mas'uuliyiin ka tirsan galmudug Ximin iyo Xeebba weliba odayaal iyo waxgarad ka soo jeeda gobolada Mudug iyo Galgaduud ayaa waxa ay kulanka uga hadlayeen dadargelinta maamul sameynta Mudug iyo Galgaduud iyadoona kulanka intuu socdo odayaal iyo waxgarad eedeymo ay u soo jeediyeen guddiga farsamada. Ugu horreyn kulanka waxaa ka hadlay wasiirka wasaaradda arrimaha bulshada maamul goboleedka Ximin iyo Xeebba Cumar Maxamed Diire iyo Cumar Guureeye. weelaha kani waxay isugu yimaadeen maanta shirka kana maanta lagu falanqayn doonaa ama looga wada hadli doonaa haddii Alla idmo inta uu shirku ka furmahayo si hor u dhac ah oo wada tashiya inay beero usii la fuguraan sidii maamul loogu samayn lahaa gobolada Mudug iyo Galgaduud. loona dardar gelin lahaa shirkaas isaga ah sidaa ayaa maanta shirkan ku saabsan yahay. intaasi kadib warmurtiyeed kulanka ay wadayeesheen galmudug Ximin iyo Xeebba iyo odayaashii waxgaradka ka soo jeeda gobolada Mudug iyo Galgaduud ayaa waxaa laga soo saaray warmurtiyeed asagoona saxaafadda uu akhriyay jarnaal Cabdirasaaq Ismaaciil Xasan Darwiish. shirka maamul sameynta gobolada Mudug iyo Galgaduud oo hadda ah waqti muddo dhaaf 11 bari ah waxaa ergooyinku si wadajir ah u soo jeedinayaan in la dardar geliyo cid kasta oo arrinta iyada ah wax uga xiran yihiinna ay qaybta muhiimka ah ay ku leedahay ka qaadato dibdhac dambana uusan u noqon sida hadda muuqato oo kale oo la soo gabagabeeyo
وقت مهم أو عن كبدناين شان يتوان كبش صوص عبشان كجرن إرجوين قال كان سوي يمد وحي بعد أشيدين أيام جمهورية الفدرالية الديمقراطية الصومالية أو كارين مهم أو كشرت معمول صوين تقبل هذا مدوك يقل جدود إسلام مركزنا دلال حقوق بدن جلسي إن أي دلال كذا لبنا لابطه صوان الدرت كودي كقبان قابضة ودوينا قبل كمدوك يقل جدود أي أسوة أشيدين أيام دليل التابن كرو قيبة كمدة أو دليل شاسو أي تعمد موقتة سيدو كلا بيش عالم كوا عن كل سنة إن أي قيب مهم كقابضة قيب تقول يي أي دبوران odayaashii wax garadko sidoo kale la hadlay saxaafada ayaa waxay dhaliil u soo jeediyeen gudiga farsamada maamul sameynta gobolada mudugu iyo galgaduud gudiga maamul sameynta sida la sheegay kuntii waa eedaysan yihiin qayb badan oo kamida iyaga loo xilsaaray inay abaabulkan sameeyaan oo ay dhaqaajiyaan ayagu ay movement sameeyaan inta dib u dhac sameysay hadda shirki waa la isugu yimid dadkii wax loo dhisay waa joogan hadda ka maqnaataan kaalin idinku agabteen oo iska saarteen ma noqon saan inaan ku eedaynin salaad waan taabanaynaa wuxuu yahay ergooyinkii waxay ku yimaadeen baaqaagii iyo go-aankaagii iyo codkii madaxweynuhu ku dhawaaqay in madasha shirku ay tahay cadaado kowda bisha saddexaad uu furmaayo dhammaan ergooyinkii iyo delegeydkii iyo dadkii qaabilsanaa barnaamijka lahaa waa yimaadeen cadaado wax yaroo soo socda ma ahane ayadoo guddigii farsamada lagu talagalay ay laba nin keliya ka joogto oo cuukiya dhaga weynaa inta kalena ay xamar ku daaleen baa go-aankii madaxweynaha lagu yimid ergooyinka lagu fadhiya deeqa uu karjino telefishinka caalamiga ee royal cadaado aqoon iswaydaarsi ku saabsan maalgashiga dalka Soomaaliya ayaa lagu qabtay magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya iyagoo halkaasina ay ka qayb galeen ganacsato iyo wakiilo badan oo ka socda beesha caalamka sida uu warbixintani ku faahfaahinayo wariyaheena Cabdi Qani Xasan oo jooga magaalada Nairobi aqoon iswaydaarsigan ka socday safari bagotel ee magaalada Nairobi saddexdii maalin ee la soo dhaafay ayaa waxaa looga hadlay habka ugu wanaagsan ee loo maalgashan karo Soomaaliya jirkan ayaa waxaa ka soo qayb galay ganacsato Soomaaliyeed iyo maalgashiyaal heer caalami ah kuwaas oo ka kala yimid dunida dacaladeeda Cabdikariin Jirdil Goole oo ah maamulaha Shuraako ayaa sheegay in mashruucan uu fududeyn doono isku xirka ganacsiga Soomaaliya iyo dunida iyaguna marka waxay shaqo abuurayaan waxa shaqo abuuristaasina waxay ka qayb qaadanaysaa stability-gii iyo waddanka nabadiisi marka dowladdiina waxay ka helaysaa cashuur marka maanta waxaan halkan isugu nimid shir magaciisana u bixinay Somali Investment Forum Retaining Capital for Growth ujeedadiisuna waxay ahayd in la isugu yeedho ganacsatadii Soomaalida ama ka yimaadaan qurbaha ama wadanka gudihiisa ka yimaadaan maalgashato investors isugu jira Soomaali iyo ajnabi donorskii xiiseynayay dib u dhiska waddanka magaranaysa hay'adihii si markaa ay fursada ay u helaan ganacsateedeenni ay isku arkaan marka hore networking u sameeyaan ay isku bartaan capitalna u helaan marka wax ka mid ahaa sessionada ugu muhiimsan ee shirka ama qaybaha ugu muhiimsan shirka inay ay la kulmeen ba maalgashatadii ay u gudbisteen magaranaysa business school marka qaarkood waxay heleen letter of interest waxaa maalgashiga uu ka helay wuxuu waxaan maalgelinay businesska laakiin waxaan u baahanahay inaan sameeyo due diligence inaan sii baaro businesskaaga marka ujeedadu waa in shirkan laga lahaa taas ka mid ah wax runtii ganacsatadu waxay ka helayaan capital yaani waxaan ku xireynaa investors kama dadkii maalgashanayay ayaan ku xireynaa marka waxaan waa ganacsi aad u yar yahay waxaan ku xireynaa microfinance institutions ki aan la shaqeynayni ee bixinaya small loan ka haday yihiin small to medium size businessna anaga wala shaqeynayna oo ku xireynaa investors ugu dambeeyti hol wadaanada mashruuca Shuraako ayaa aaminsan in dadaaladan ay dhalin doonto inuu xogeysto ganacsiga gaarka loo leeyahay Cabdiqani Xasan Walqoor dheere TV-ga caalamiga ee Royal Nairobi munaasabad xilalka ay ku kala wareegayeen wasiirku xigeenno ayaa lagu soo warramayaa inay ka dhacday xarunta wasaaradda xanaanada xoolaha ee Soomaaliland sida warbixintan ku faahfaahinaya wariyaha Faisal Maxamed Aadan Faisal FIFA oo jooga magaalada Hargeysa
munaasabadan oo ah mid heer sare loo soo yeegleey lehanaanka dadicitaanka markana loogu talagalay in helalka loogu kala wareejiyo wasiirka iyo wasiir dowladii hore ee wasaaradda xanaanada xoolaha iyo sidoo kale wasiirka iyo wasiir ku xigeenka cusub ee dhawaan madaxweynaha Soomaaliland u soo magacaabay wasaaradaasi ayaa lagu qabtay hotel safari ee magaalada Hargeysa waxaana munaasabadan ka soo qayb galay xubno ka mid ah golaha wasiirada xilibana ka socday labada aqal gole ee guurtida iyo wakiilada gudoomiyaha xuquuqda insaanka qaranka aqoonyahanno iyo sidoo kale shaqaale weynaha wasaaradda xanaanada xoolaha oo goreyna waxaa si ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda xanaanada xoolaha Soomaaliland Dr. Jaamac Maxamed Odowa sidoo kale waxa ayaguna halkaasii ka hadlay wasiirka hore ee wasaaradda xanaanada xoolaha xilligana loo magacaabay wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Dr. Cabdi Awdahir iyo sidoo kale wasiir dowladii hore ee wasaaradda xanaanada xoolaha Cabdiraxmaan Jaamac Abdalle ayaguna yiri saatan waxaan mahad baqaan u jeedinayaa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuus Ilaahay ee nagu hagaajiyay toosinaadii isla markaana afuunay siyaasadii hufnay ee uu ku hagaajiyay qarankan iyo gaar ahaan xanaanada xoolaha kobeed caafimaadkeeda suuqeynteeda iyo wixii la hadlay waa 4 sanadood iyo 2 bilood runtii waa muddo ku filnayd in isbeddel lagu sameeyo waan ku sameeyay isbeddel dhab ah aniga iyo shaqaalahayga iyo madaxweynaha oo nagu hagaajiyay ilaahayna waan nala qabtay oo nagu la garab galay mudane wasiir waxaan maanta ku wareejinayaa wasaaradda xanaanada xoolaha oo ah wasaarad laf dhabar u ah dhaqaalaha dalka waa wasaarad maanta ay u dhantahay dhammaan adeegyadii ay ku hawlgalaysay ee lahaa dhismayaal shaqaale qalab iyo shuruud intuba ay u leeyihiin maanta insha allahu tacaala ilaahay waxaana kaga baraya inuu kugu garab galo adalkaaga sii qaado mudane wasiir waxaan kugu wareejinayaa maanta shaqaale dhan 350 shaqaale oo 30 shaqaale cusub ee 2015 shaqaalaha 350 shaqaale ka mid ah waxaa la qoray intii dawladda xisbiga kulmiyay talada dalka la wareegtay oo ka badan shaqaalihii hore ee 20 sanadood oo ahaa oo kaliya 104 dhankooda waxa iyaguna hadal kala wareegay isla markaana halkaasi ka hadlay wasiirka cusub ee wasaaradda xanaanada xoolaha Soomaaliland dhawaan madaxweynuhu u magacaabay Cumar Sheekh Maxamed Faarax iyo sidoo kale wasiir ku xigeenka wasaaraddaasi ah orana uu ahaa wasiir ku xigeenkii wasaaradda arrimaha gudaha ee dhinaca amniga Cali Maxamed Cilmi waxaan rajaynayaa inaan halka sii qaadno Cabdi uu daaran nagama foga khibraddiisa iyo muxuu ahaa waayo aragnimadiisa nagama foga waan la tashado waan la saaxiibnahay waxaan aad kale oo aan wada shaqayn fiican la yeelan doonaa wasaaradaha iyo hay'adaha aan xiriirka tooska ah iyo xiriirka dadban aan leenahay labadaba waan loo shaqayn doonaa haddii ilaahay raaxo iyadoo ay xooluhu yihiin halbowlaha lafdhabarta dhaqaalaha dalka iyo isboorkeennii arrin aynaa weli isweydiin waxa weeyaan waxay soomaali tilaadaa maystaroomaniga kontonka isyaryar maanta daydaynu ku jirnaa bisha dayda la yidhaahdo Vietnam sloan ku jirnaa war kontonkaas heleelka halkii aanu dhigi lahayn haddaa tihiin dhakhaatiirta wasaaradda xanaanada xoolaha khabiirada xanaanada xoolaha hay'adda FAO iyo dhammaan ciddii kale wasaaradda xanaanada xoolaha ka shaqaysa runtii annagu aragtidaa saarsleyna ku soo kordhiya munaasabadan ayaa guud ahaanteed ku soo dhammaatay jawi farxad ay ku dhex tahay iyadoona goobtaasi lagu sii sabootiyay wasiirkii hore iyo wasiir dowladii hore ee wasaaradda xanaanada xoolaha halka dhanka kalena lagu qaabilay laguna soo dhaweeyay wasiirka iyo wasiir ku xigeenka cusub ee wasaaraddaasi madaxweynaha Soomaaliland u soo igmaday waa Faisal Maxamed Aadan Faisal FIFA telefishinka caalamiga Royal TV magaalada Hargeysa kusimaha madaxweynaha maamulka galmudug ayaa waxa uu markaasii ka qayb galay munaasabad lagu dahfurayay dhismaha waddo laamiga sida ay warbixintani noogu faahfaahinayso wariyaheena Safiya Sheekh Cali oo ku sugan magaalada Gaalkacyo waddadan laamiga ah ee laga hirgeliyay bartamaha magaalada Gaalkacyo ama xamaanta xariga ka jaray kusimaha madaxweynaha ahna gudoomiyaha baarlamaanka galmudug Xasan Maxamuud Heyl waxaana munaasabada xarig jirka goobjoog ka ahaa maayirka magaalada Gaalkacyo qaar ka mid ah golaha wasiirada xildhibaanka iyo golaha deegaanka galmudug ayadoona mashruucaan ay fulisay mid ka mid ah hay'adaha ka howlgalaha magaalada Gaalkacyo ugu horeen waxa halkaas ka hadlay maayirka magaalada Gaalkacyo Biladiin Cali wuxuu u mahadceliyay hay'adihii iyo cid ka soo isku hawsha waddadan xuna baaq u jeediyay jaaliyada reer galmudugna ka qayb qaataan dhismaha waddada xariirisa Gaalkacyo Hoobyo dhammaan shacabka ka soo qayb galay madashan loogu talagalay in lagu furo waddadii labaad ee waddo laamiga ee ay dhistay hay'adda ILO maanta oo ah 12kii bishii March 2015
waxaan nasiib u yeelanay in la furo waddadii ay dhistay hay-adda ILO. waxaana rajaynayaa hay-adda ILO waxqabad ka muuqda ee ay samaysay in ay sii waddo oo waddooyinka kale u baahan samaynta inay naga saacido sidii waddooyinka nalku u samayn lahaa. sidoo kale waxaa jirta barnaamij socda ee ah waddooyin la rabo in la dhiso oo isku tashadeen shacabka reer Galmudug. waddadaas waxay ka bilaabanaysaa meesha aan taagannahay, waxaana rajaynayaa waddadaas inay gaarto dekedda Hobyo haddii Ilaahay idmo dhismaheeda. sidaa awgeed shacabka reer Galmudug dal iyo dibad meeshay joogaan waxaan baaq ugu jeedinayaa inay ka qayb qaataan iskaa wax u qabsada loo istaagay, lana shaqeeyaan lana fududeeyaan guddiga u istaagay dhismaha waddooyinka. ugu dambeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug ahna ku simaha madaxweynaha Xasan Maxamuud Heel. waxaa ka soconaya horumar baaxad leh waddooyinka, layrarka cadceedda ku socda, marka mashaariic kale oo badan oo xafiisyada, markaana waxa weeye horumarkay ka mid tahay ay ku tilaabsatay maamulka Galmudug magaalada. waxaan rajaynaynaa waddada halkan ka bilaabatay inay tagto meesha la yidhaaho Hobyo, magaalada Hobyo inay tagto. waxaan ugu baaqayaa dhammaan dadka reer Galmudug gudo iyo dibadba inay ka qayb galaan iskaa wax u qabso laga bilaabo saacadda wadadu waa furan. Safiyo Sheekh Cali TV Royal. xaafadda Isli ee magaalada Nairobi oo ah meesha ay ku badan tahay Soomaalida ku sugan dalka Kenya ayaa la soo sheegayaa in laga hirgeliyey xarun cusub oo booliisida warbixintana ku faahfaahinayo. wariyaheena nooga soo warrama magaalada Nairobi. munaasabadan oo lagu hirgelinayay saldhig cusub oo yeelanayso xaafadda Isli ee magaalada Nairobi ay Soomaalidu ku badan tahay ayaa waxaa ka soo qayb galay xildhibaanka laga soo doortay deegaanka Kamakuuje ee ka tirsan tahay xaafadda Isli, xildhibaan Yuusuf Xasan, wasiirka ka tirsan dowladda dalka Kenya, saraakiil guddiga ganacsatada xaafadda Isli, iyo marti sharaf kale. furitaanka saldhigga dib ee qaar ka mid ah ganacsatada xaafadda Isli ay warbaahinta uga warbixiyeen sababaha keenay in saldhig cusub laga furo xaafadda. aanu anagu codsanay haddii aan nahay Isli business community in uu nagu soo wareejiyo meel halkan oo police station aanu rabno in aan ka yagleelo ama aanu ka dhisnaba. muddo dheer buu soo socday hadalkaasi isaga ahaa, wareejiskii saaka ayaa u dhacay. waxaanu ugu talagalay police stationkan la yidhaahdo Bangani oo dhibaatadiisu ay farabadatay oo Soomaalida aada loogu dhibay in laga guuro oo aanu helo petrol, muxuu ahaa police station noo dhow oonu anagu askartoodana keenno maamulina karayno. haddii suura ay suura gelaysana dhalinyaro waddanka u dhalatay oo af Soomaaliga garanaysa ama rag booliisa oo akhlaaqdoodu ka fiican tahay kuwii berigii hore meesha joogi jiray ee dadka xidhxidhaya wiilasha iyo gabdhaha gacmahooda intay isku xidhaan police stationka geyn jiray ee lacagta ku bedelan jiray, arrintaa in laga guuro ayaa saaka arrinta iyadu ay ahayd. waa in baalal aan yeelano, shimbir aan baal lahayn ma buubi karto. haddii aad doontiin inaad rabto in la rabo maaragtay komitiga ama Isli business community inay waxqabato, waa inaan isku duumnaano, waa inaan xoolaheenna guurno. xaafadaha ka mid e oo dadka kale ay nala degan yihiin Kenyaanka waxaa ka mid xaafada la yidhaahdo ama Westlands ama Parklands ama Langata ama Karen. dadka waa dad isku duuban oo hadalkooda la maqlaaya maxaa yeelay midnimo ayay muujiyeen.
maalkoodii inay isticmaalaan oo meesha ay ku nool yihiin hagaajiyaan ayay goosteen sida awadeed bulshada Soomaali. Maadaamaba islii aan meel ugu soconin oo wixii raasimaal aan lahayn halkaasaytu aan gelinay, waxaa qasab ah in haddanana maalkeenna aan quudno iyo ganacsatada iyo dadka islii degan. Marka haddii aan nahay dadka dowladda hoose ka socdo, waxaan ku dadaalaynaa wixii gabanaga uu hadda meesha ka dhawaajiyey in aan sii fulinno, aan la shaqayno dadka reer islii. Furitaanka saldhigan ayaa ku soo beegmaya xilli ganacsatada ay ballan qaadeen inay wax ka qabanayaan amniga iyo nadaafadda xaafadda. Cabdiqani Xasan Walqoor Dheere, TV-ga caalamiga ee Royal, Nairobi. Maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe ee dalka Soomaaliya ayaa waxa uu ka qayb galay munaasabad shahaadooyin lagu gudoonsiinayay laamaha amniga ee gobolkaasi, sida uu warbixintan ku faahfaahinayo wariyaheenna Aadan Xuseen oo jooga magaalada Jowhar. xafladdani oo ahayd mid si weyn loo soo agaasamay, islamarkaana maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe ee dowladda Soomaaliya ugu talagalay in uu shahaado sharaf ku guddoonsiiyo qaar ka mid ah laamaha amniga ee gobolka Shabeellaha Dhexe ka howlgala ee dowladda Soomaaliya, iyo weliba NGO-yo iyagu ku guuleystay ka qayb qaadashada meelmarinta danta guud. ayaa waxa uu guddoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe Cali Cabdulla Xuseen Cali Guudlaab waxa uu kaga dhawaaqay xafladda NGO-yada Sirelpi Wuliba Walker oo iyagu ka howlgala gobolka Shabeellaha Dhexe, kuwaas oo uu sheegay in ay ku guuleysteen shaqooyinkii gobolka Shabeellaha Dhexe ay ka wadeen. Sidoo kale xafladda ayaa waxaa lagu soo bandhigay shahaado sharaf la guddoonsiiyey laamaha amniga sida ciidanka militariga booliiska iyo weliba ciidamada nabad sugidda. waxqabadka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed gaar ahaan taliska gobolka Shabeellaha Dhexe waa mid la mahdiyey, waxayna kaalin mugla ka qaateen ka horeynta gobolka Shabeellaha Dhexe kooxaha nabadiidka. Warkii waa ku saabsanay waxa halka kaga fidiyey saaxiibkeena na xiriirihayay. Waxaan si jeclaystay in aan wax idinkaga sheego meelaha. ugu dambeyntii xafladda ayaa waxaa shahaado sharaf lagu guddoonsiiyey guddoomiyaha xaafadda hanti wadaag Cusmaan Xuseen Cumar Cusmaan Gaab iyo weliba ururka haweenka degmada Jowhar. bilicda Jowhar waa taasaa meesha ka muuqata maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe, xaafadda degmada Jowhar, xaafadda magaalada Jowhar waa taas meesha ka muuqata. shahaadaan intaasaan ku qaatay. qabadkeena moogeen annaga inaan wax qabanno. waxa wax sheegi kara qofkii magaalada iyo sidii loo shaqeeyo iyo sidii la kala yahay qof og. wax badan aan soo aragnay. dadna raacdee waa aragnay, dadna xumaa waa aragnay, laakiin maxaa maanta. guddoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe Cali Cabdulla Xuseen Cali Guudlaab waxa uu kaga dhawaaqay xaflad. ujeedada xafladdu waxay ahayday in hay-ada aan u aragnay, hadday hay-adaha ma aragtay maxalliga oo qaybaha ka shaqeeyo humanitarian-ka tahay, iyo haddii ay tahay hay-adaha amniga ka shaqeeya sida militariga iyo nabadsugidda iyo booliska, oon u aragnay inay howshii loogu talagalay ama howshii loo idmaday ay wax badan dhaqaajiyeen, way wanaag badan muujiyeen, daacadnimo muujiyeen. waxaan go'aansanay inaan maaragtay abaalmarin siino ama aan xusno. waxaa xaqiiqa haddii meesha abaalmarinu timaado, qoftii howshii loogu talagalay ama howshii ka shaqaynaysay bulshada uga shaqaynaysay ku mudaysato abaalmarin, qofta dhinaca kale u shaqaysa iyaduna dhaliil in la dhaliilaa laga maarmaana la xisaabtan dhabaha jira haddii ilaahay raalli ka noqdo. hadday tahay hay-adaha maaragtay ka shaqeeya bini'aadanimada iyo hadday hay-adaha nabadda ka shaqeeya tahay iyo shakhsiyaadka maamulka u shaqeeya intaba la xisaabta ma jira haddii ilaahay raalli ka noqdo. qofti howshii loo idmaday sidii loogu talagalay uga soo baxdana waxay heli doontaa abaalmarin, haddii ay tahay abaalmarin muuqato, iyo hadday tahay mid maaragtay aan muuqan, iyo hadday tahay dhiirigelin maaragtay hooseba. waa markii ugu horreysay ee maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe xaflad noocan oo kale uu soo qaban qaabiyey, isla markaana shahaado sharaf uu ku guddoonsiiyo laamaha amniga xubna ka tirsan iyo weliba sidoo kale NGO-yada ka howlgala deegaanada iyo degmooyinka gobolkani Shabeellaha Dhexe. Aadan Xuseen Daawuud, Royal TV, Jowhar. wararka ka imaanaya magaalada Gabeley ee Soomaaliland ayaa waxa ay sheegayaan in wasaaradda shaqada iyo xarunta agoonta ay si rasmi ah u gaarsiiyeen deeq dhar ah maxaabiista ku xiran xabsiga magaalada Gabeley, sida uu warbixintani ku faahfaahinayo wariyaheenna Zakariya Raage Ibraahim oo halkaasi noo jooga. duwaa wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada oo kaashanaya xafiiska arrimaha bulshada ee dowladda hoose ee Gabeley
ayaa deeq kala duwan gaarsiiyay haweenka ku jira jeelka magaalada Gabiley. Ujeeddada deeqdan ayaa ahayd mid ay ugu talagaleen in ay haweenkan xidhan la qaybsadaan farxadda maalinta haweenka adduunka. Waxaana ugu horreyn intii halkaasi ka hadlay Farax Maxamed Jaama oo ah isku duwaha wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada. Waxaana hadalladeedii ka mid ahaa annagoo ah wasaaradda arrimaha bulshada iyo wasaaradda arrimaha bulshada qaybta arrimaha bulshada waxda arrimaha bulshada ee dowladda hoose ee degmada Gabiley, waxaanu aad iyo aad ugu mahadcelinaynaa dhammaan ciidamada magaalada Sanaa Carabta iyo ay ka tahay dowladda hoose waliba waxda arrimaha bulshada ee dowladda hoose ayaanu ugu mahadcelinaynaa. Waxa kaloon maanta maadaama 8 Maarso tahay aan jeclahay halkan inaan ka xuso oon ka hambalyeeyo dhammaan haweenka adduunka gaar ahaan haweenka Soomaalilan oo ugu horreysa marwada koowaada qaranka, marwa Aamina Waris, marwada madaxweyne ku-xigeenka, sidoo kale wasiirada Shukri Xariir oo ahayd wasiirkii wasiir ku-xigeenka arrimaha bulshada hore, maantana ah wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta. waxaanu mahadcelinaynaa madaxda degmada iyo gobolka ee Gabiley. waxaanu halkan maanta u nimid haweenka ku xidhan jeelka loo sheegay agaasimaha waaxda arrimaha bulshada ee dowladda hoose ee Gabiley Maryan Xadi Axmed iyo guddoomiyaha xarunta agoomaha ee magaalada Gabiley oo iyaguna halkaasi hadalla ka jeediya ayaa waxa ay tilmaameen halkan oo maanta lagu nimidnay waxaanu iyadoo ah 8 Maarso maalintii haweenweynaha adduunka ayaa waxaanu doonaa anagu haweenka Gabiley inaanu ka soo qayb gelino oonu la qaybsano farxad nala qaybsadaan dumarka xidhan ee ku xidhan jeelka weyn ee maxayday Gabiley. dumarkaas waanu u keenay hadeed yaro ay maalintaa ayda ku farxaan ayaanu u keenay annaga oo ah wasaaradda qoyska iyo arrimaha bulshada iyo qaybta dowladda hoose oo ah waaxda arrimaha bulshada, deetana saasaanu doonay inay noola qaybsadaan farxaddaasi. dumarkana waa dumar ka mid a dumarradaedii degmada ee Gabiley, markaasaa darteed baanu doonaynay inay dumarkaasi ay nagala qaybsadaan farxadda. aad iyo aad baynu u farxeen, iyagoo aad u faraxsan baanu ka nimidnay oo isku qaaday dumar la tabay. halkan waxaanu u nimid jeelkii Gabiley annaga oo intaa dumar ee halkan joognaa, waxaanu u keenay hadiyad yar oo Maarso ku salaysan siday Maryan sheegtay. waxaanu u keenay haweenka ku xidhan oo ila dhowr iyo 30 tana way nagala qayb galeen 8 Maarso. dembiyada ay galeen ee xabsiga ku jiraana waxaanu ugu rajaynaynaa in Ilaahay u fududeeyo oo ay haddaan loo leeyahay xorriyadoodii gaasnimo u soo celiyo. haddii ay dee dowladooda ay haddii loo dhigo waxay u garanaysaa karto xabsismina haddii loo dhigo dowladooda. Sakiriye Raage, Royal TV, Gabiley. Mas-uuliyiin ka tirsan Sanaag Bari ee Soomaaliland ayaa waxa ay walaac ka muujiyeen xaaladda garsoorka Soomaaliland, iyaga oo sidoo kalena ugu baaqay madaxweynaha Soomaaliland iyo xukuumadduba inay soo farageliyaan arrintaasi, sida uu warbixintani ku faahfaahinayo wariyaheena Axmed Darweesh oo ku sugan magaalada Ceregaabo. madax dhaqameed guurti iyo waxgarad kale aqoonyahan dhalinyaro iyo haween ka soo jeeda beelaha Sanaag Bari ayaa shir jaraaday maanta ku qabteen fagaaraha beerta xurriyadda ee magaalada Ceregaabo. waxay baaq cabasha ka soo saareen xukun maxkamadda gobolka Togdheer ay ka gaadhay dacwad ku saabsan guri la isku hayay, waxayna guddoomiyaha maxkamadda gobolka Togdheer iyo guddoomiyaha maxkamadda rafcaanka isla gobolkaasi oo isagu mara ka furay kiiskan intuu ka soconayay maxkamadda gobolkaba ku eedeeyeen inay isu kaashadeen cadaalad darro. sidoo kalena madaxweynaha Soomaaliland iyo guddoomiyaha maxkamadda sare waxay ka codsadeen inay arrintaasi soo farageliyaan oo wax ka qabtaan. waxaanu halka isugu nimid kiis ka dhacay Burco oo u dhacay si xaq darro ah, oo aanan marna ka filayn inay xukuumadda Soomaaliland dadka noocaasi inay ka shaqeeyaan aanan ka filayn. waxaanu dacwad u nahay oo halka aanu ka ogeysiinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland Axmed Maxamed Maxamuud. waxaa ka dhacay guri ayaa lagaga haystay oday ka mid a odayaasha beesha Warsangelo oo la yiraahdo Maxamed Ducaale Finde. ninkii gurigaa haystay markii waqtigiisu uu soo dhammaan rabay ayuu dardaarmay, ubadkiisii buu la dardaarmay. ninkaa magaciisa waxaa la yiraahdaa guriga haystay dhinta Maxamed Xasan Cirro, wiilkiisii oo Cumar Maxamed Xasan Cirro ayuu la dardaarmay. waxa uu yiri guriga haddii nafti iga baxdo anigu malihi, nin baan waagii hore dhowr iyo 80 ka iibiyey, ninkii baad u yeedhaysaan oo gurigiisii siinaysaan. markii qoladii Maxamed Ducaale dhalay ay tageen Burco, qoladii kale walaalihiisa ayaa kiiskii ka soo horjeesatay. markii aan maxkamaddii la galay guddoomiyaha racfaanka Xuseen Diiriye ayaa maqraati la taagan oo ka furay, haddana kiiska loo sii wadaa.
وحلينا المدحوينه وهلك الشرع العداله دي كما جرتوا وراقدي نلا حكمي انغو قايبا او مقنو ان جوجن او عير غاب اسك جوجن او حكمك انانو نلوي غيادو سغينا حكمك نلا حكمي واكا حدا وحن لين هي دولته سومالي لان مدحوينها wasiirada xildhibaanada baarlamaanka maxkamada sare dhammaan ay inta halka taalo inay wax ka qabtaan oo si degdeg ah wax uga qabtaan madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliya iyo maxkamada sare waxaanu leenahay arintaasi arin sharciyana maaha arin aanu qaadanayno beelahaana maaha dadku waxa weeye dhulkana waa ka dhaxaya deegaankuna waa ka dhaxaya guriyoona waa ku kala jiraano ama waxa lagu kala baxaa qaabka labada reer oo labada qabiil amma maxkamada sharciya lagu kala baxaa labada midna ma waan maqli jiray burco waxa jooga rag yiraahayaan u gubanay anigu caaqilkay bees beeshaanahay gurigaas waxa weeyo dawladda iyo madaxweynuhu ugu sareeyo waxaan ogeysiinayna in ay arintaas sharci darro tahay aanan qaadan beesha warqada hore qortay oo habaryoonisna waxaanu ka codsanayaa arinta halka laga wada inay fidmo ku tahay maxkamadu mid ino dhaxayn karto ma aha anigu waxaan leeyahay sidii markii hore mowqifkaad ka qaadateen mid la mid ah haddeerna aan ku kala baxno waxa weeyaan maanta Soomaaliland inay midowdaa loo baahnaa in ummada la tafaaraaruqiyo iyo in ummada la kala geeyo iyo in ummada la isku diro wax anigu micnaha ay sameynayso ma garanayo waxa weeyaan waa in haba yaraatee waxa kan qaldan la qabtaa maxkamadda tan dadka markii hore qabiil baa loo wada hadlay labada reerba waa reer ceergaabo waa dad isku guryahoodu isku wada dhegan yahay wada is wada garanayo isku ehelayo isu casabada in la iska warkeera anaga dad kuma jirto dowladda dad kuma jirto madaxda dad kuma jirto reer ceergaabo dad kuma jirto waxa weeyaan maxaa laga noqdo xukunkan ha laga noqdo oo ha soo fariigasto maxkamadda sare iyo madaxweynaha Soomaaliland baan oranaynaa anagu bakhaarka burco oo aan ku wada hadalnay reer maxamed xasan annaga oo maqan maxkamaddu ay nagu qaaday yacniga xukun aanan qaadan karin aananu qaadanayn yeelayna haddaanu nahay beesha warsengeli oo dhan bay warsengeli weyne waxaanu caddaynaynaa aanu codsanaynaa madaxweynaha axmed maxamed maxamuud siilaayo iyo waxgaradka kaleba inay soo farageliyaan arrinka waxna laga qabto haddii waxba laga qaban waayo cidna wax ma kala haysato cid naga haysanaysaana wax iyaga ma jirto waxaanu leenahay maxkamadda kuma kalsoonin namana qusayo annaga iyo sida caaqilku sheegay beeshii kale baa ka wada hadlayna guriga waa cabdullaahi xuseen darwiish telefishanka caalamiga ah royal tv ceerigaabo waa hagdaa odayaal xubintaasi wararka britain iyo ciyaaraha uguma soo jeedinaya saaxiibkay saalim salaad dhoore ayaa guud ahaan ugu dambeysay warkii telefishinka royal oo idinkaga imaanayay studiyahan ku leenahay galbeedka magaalada london anigoo maxamed yuusuf ayaa warka idinla socodsiinayay aniga iyo intii kale warka igala qayb qaatay dhammaanta ay isku duuman waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh